waa watan magaalada iska kasoo xirtay xageen madax la aadaa Newtolo mabu iska haysaaba ya hees mabu iska haysaayo fanaan mugu noqdaayo bal istijaabiyo ba codkiiga bal antijaabiyo codkiiga bal dadka ka gadmaayade dawoy dawa caafimaade darmaan qurux lagu hayaay war wallahi cod baa igu jira wallahi tan ku qarxi lahaayeen adduunkiiyo aan ku heli lahay buu wada haddaaba heeyaaba ya marka yaya garab igu siiyade marka dee haaye anaaba haayaba kii saaxiibkii haaye abwaanka haya inku tagayaayo isagaan dhowyaayo heesta ugu horeysaad samaysabad iidiib ya kole ninka saaxiibkeyo waan garanayayo meel hees u yimi weynay bal isaga horta aan la tashto aan la doonto. Assalaamu calaykum warahmatullaahi. Salaam waraxma. Iyo waraxma saaxiib. Alhamdulillah sata. Xaaladda. Masha Allah. Wallahi qaar masha Allah maxay isaa? Ilaahay galadi. Tayib. Wax cusub. Wallahi masha Allah wax cusub maxay diida iska socota marka aan baan noqonayo fankan ku soo biiray fankan ku dhex jira. Adduunyadu ma iska soo xidho fanaan baad noqotay? Haa. Masha Allah. Sharaf fiican baad heshay. Haa marka waxaan isiriyay ninka saaxiibkaaga abwaanka ahay dee. Haa. Yaa isaga u tago bal isaga heesiis bad ahayno malaayiin qof daawanayay dee. Wala mir haysa ku dhiyo sax adeer oo taanagu bar hadaan abwaananahay fanaaniinta yar soo kacaysa wana gacan qabanaa sax wanaanu dhiri gelinaa sax adigana maadaama aad tahay dadin aan iskareena saaxiibnay maanta dad fookii soo gashay shaqo fiican baad bilowday wanaanu ku dhiri gelinaa wanaanu garab gelinaa imika xalaydan qoyan baanba sameeyay in hees nur hees taas la xalay markaa sameeyay isla markaan seexdeen la xankiiba ku riyoodayba hadii ajiib ka day waan tagayna taan ku aaminsanahay Soomaa ha marka adigu deynta Ilaahay baa madaw ku qoray boo waan ku qoran bay inaad maanta aad weeyo qoran calafkayga bay heddee marka adan ku dhiibaya heesta midahayga sii diinay may waa heesta ku qaraxayso insha Allah waa heesta koobaad ku qaraxay lahayd baan u maleeynaa ay dadku ugu baran lahaayeen ee waana dilaal saada reer dhow toolana marka aad kulay aad qaraxday ee saxaafada aad hor fadhiisatay iyo meelaha laga wareystana heestan iyo qisadeeda ka reebi kamareeyo waa qisada baa oranayaa waana qisadaba waxa waxaad ku daraysaa in laxankeeda lagu riyoodo ku riyoodo waxa daraysaa heesta cajiib weyn hees lama arkin hees laxankeeda lagu riyoodo dib garab galaya hees laxankeeda lagu riyoodo bal hore lama arkin marka waxaan leeyahay heesta waa qisadaba laxankeeda lagu riyoodo dadaal hees yar oo eriyadeeda miga taab kartaa haa yar wadan eriyadeeda in yar kaaga taabto اللهم استعان waxay ku oranaysaa inay hay'adaan ku rabaa oo ku daba socdaa inay hay'adaan ku rabaa oo ku daba socdaa haa diinada waxa hadda eeg walaal waxa hees walaal waxa salaam yaa dadan dadalada gasiray innaga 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 la guraya abwaan qaraani assalaamu calaykum alaykum salaam riwar wala riwar gar wallahi xalada ma sha Allah ma sha Allah alhamdulillah marka ay keen wallahi ma sha Allah ni xalad buriyaha ku aragay buriyaha ba sooniga ku mashquulsanay fanka de sooniga fanka ku soo diray haye ay sooniga heesaan noqdo fanaan noqdo de marka madiga heesaan noqdo ha sooniga imi aan qarxayba winner sab ku qaniba halka abi is sooniga ma lahayn hay ha awugaana waan qaanu fanaan sanadkan abi is sooniga isaga u baahan fanaan fanka duu baa imarka imarka oo soo tan umada muskaday oo heesay sidoo oo marka fanka miyad iska soo gashay miyad haa lagu soo tajaabi oo aan waxa misaga u baahan ba miyad lagu soo dhisi gelin soo lagu soo lugoy demay waxa u baahan ba he dema heesi kartaa brother ma hada kaas fanki iyo daawa ma hada waxa ka barasa marka maxaa qaada heesan qaada heesan maxaa kamida waxaan kamida ugu xoodilaay warkaadu kaadi walaal heesta waa dehes hore heede lama kala lama kala hada walaal taadar wala kala leeyahay lama kala hadlay saar mid aad ugu imi fanka ku soo biiray oo ka dan ku soo biiray marka waxaad leedahay mid aad ugu lahayn wala qaaday waxaad ku soo gashay waxaan leeyahay waan qaaday haye waa soo tan youtube ka taalaayo way qaraxsantaayo waa hees weyn baa views badan bay sameysay waxa la yiraahdaa inaan yahay adan ku doonayo ku doon socdaa wala wax hees baa hadaa maxay waa bata soo tan youtube ka taalaba war fanka inay ku dhiri geliyada la dhiri gelin ma hatan iyo ku soo lugooyay ee may lagu soo gelin oo lagu soo dhiri war ku soo dhiri haa fanaan baa taalay ku soo ya kuuri satan umadaba heesayga ee qaraxsiin YouTube ku yeelan de marka aad mis dhigaysaa ha anigu taa satan aniga mis dhigisto ana isarkay de ma da isarkay ha wala iswata ana iswata de tan aad iswata fulki soo dhax gashay
wana ku dhajirtaa war hataa qaar baa igu dhaa hataa la dhuuma la dhuuma heesaaga la dhuumaniyo sabab qaar baa hataa meelaha xasniin meelaha dhuunta mudiga gineeyday war wallahi billahi talaa laakin anigu fankan garan maayo imi kaadero anigu fankii igu wardabeysay waxay igu wardabeysay fankayado dadku loo soo tartamo oo nin warkan tartamo u baahanayo ma taagan kaalay anuu kala duumin joognaa anuu ka kaalay kana kaalay san waa wafan waalane anuu fankii caadiga baan ka hadlayaa dadna wax dadna mararka aduun ma haysiga arkin ba dadar min waxaan de anigu aaladahan imi ka dhalinyarada waxaan u isticmaalaa inaan hadlo uuna muqliyahan youtube leeda ku biirta youtube ku soo tonay seetan piece baan bixiyay dadar wax ma fan ba fankii waxaan qaadan waa maxay markaa waar wax saar fan ma leeyda adan isay ku dhibey ya ku dhibey abwaan abwaan saaxiibana ha yidii abwaan magaciin ya magaciin abwaanka ha abwaan ku xaliilaa cali faarax warada abwaanka noogi fanku ku soo dhibin kaasi waa noo soo dhibay adan noo soo dhibin magala ta fan xumada niyo waa adigu maxaa ka baaraysaa adigu soo kulan ku leenahay fanaan baa ta jaadar fan fankan hada leh jacalaan rigid waa ay fan ma ku soo jacalaan ka jirta maxay ta marka adar waa afkayagi waa dhaqankayagi waa wax kasta noo yahay waxay inan yahay halkaas aad marsan ku eega asmaasba may ma hada inay hadan ku doonayo ku daba socdaa wiyaan taadar dadu nisan inta utag waxa asmaahay waa maxay marka adar asmaah waxa adar mokan ki asa ku dhibi waadar waxa waxaan ama fun ba iska soo wada galaysaa iyada shar weyn siiyo tabsi qorna tani wallahi billahi taala war wallahi kifna aakhiru gala warin kana saaxiibka hayne ugu gisi shanad meesi jirin suudon heesaya kaaga darada wax kaga daray saxmada subhanallah inay hay adan ku arkan ku duba socda wax sameeyasba brother funki buu wuxuu noqday youtube waa youtube kamarad subhanallah ruux funno noqon maayo wallahi inaan noqonay noqon maayo kan fanaade noqon maayo salaam aleykum waxaan salaam baa hawo raadar walaal kaar oo maxaa ku dhacay waad soo qabtay ma salaamine nin baa soo qabsanay nin hooyo nin maxay ah nin aqwa karam nin ila soo qabsanay wuxuu ku leeyahay dadar fanku wax galma joogtay fank iskaaga bax allah hayaay waa qaraabi maxaa ka doontaa yaa maxaa ka doontaa yaa waxaan islahaa sahagi dhaar wad dheeraysay abuga dhaar wad dheeraysayo abugaan qaraan waa macalinkayga waa dadkii hore dhaar hawla tagin markaa markaa ma adaa hees aani madii dibna abugu dhaar aan ku fanka hoose galba gure ma qaraan abugaan qaraami doona ku yiri soo malaayiin soo tamta wadaan dhe heesahay dhaar abugaan qaraan waa gacantii hore u haystay hala doolan day waxan markaa waa macalinkaygi macalinkaagi ba wadina waa shee waa iska tagay hadaba xajiif tagay abal waayay waayay waa shee السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته ابو البرور ما شاء الله هاي صح الحمد لله ورسات الحمد لله والله وراده اه ونيو تما قرنيا من دويت وحنا اركي من انا كانوا تانو ما قرنيا فنك في سو ديري جلسي ولغوي اه انا سو لغوي سو انتو اسكا في سو اك فريستان صاحبها ورواق والقرار ابو ميس ابي هي ميس تشين تدنا وحركي سو اسكا دح فديو او انه يقول لي فنك ما صد وان دح فديو هو كم عركه سو دح با way abuu ka soo kaga daran ereydineed oo soo dhiibay waxa soo dhiibteen yahay deen aan ka taafka abuu ka soo kaga daran abuu qaraam fanka wanu kaga dambeynaa ugu xiraamna hayee inta kale inta fanka kaga dambeynaa ugu xiraamna waa fankii hore deeb weyn hayee fanka iyaga dambeyn naga dhalinyarta way noo timaada waan dhiirin gelina hayee dibashu gruubteeda markaa ku jiray anaga nadeena murtiyan u dhiibna hayee abuu kheer wad iska laalaadisay laakiin inaad iga xiqsan u baayay miyo yiri abuu qaraam tuwaan maagu waxa ku maxaad ka toontay macalinkayga anaga de waxaan anigu ninka waxaan anigu laba siyaabo ku diiday inagu wuxuu igu yiri waxaan sarkaan u dhaxtaagay fanki talabaad wuxuu igu yiri hees baan wataa inuu waxaan ku leeyahay hees maxay ahayd wuxuu yiri inaan yahay adaan ku arkay wax saas oo kala dadan kaas wili wuxuu isii raaciyay waxa murti ka wada murtiyahayga wallahi wallahi umtaas ku murtiya yahay oo dhan yarta dambe iyo weenadu way isleegihiin moogti maadaama isla chaan qaadiyan suuyagana fankoodii uu baa anagaana tahay murtidaydu tahay moogti marka managa cariisha walaa salaana ee oo taa deeb waan ee fankiini hore imka maadaama oo de la marayo waqti dambe moogti fankiini hore waan ka gudubnay marka fankayaga dambe inaad retire ka loo ahaataan oo lagu ixtiraamtaan baan doonaynaa waxa yahay fankan dambe adiguna waxaan noo sheegtaan idinna nidku heestayne youtube iyo kamaratiin haa hanoorani fanaaniin baan
waxaan diidanahay fanaan hebel nagu qaban go'an iska dhaxyaacaynaa ma iska dhaxradaan go'an iska